بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحال إرادة ملاك محمد ياقوب شيخ ديرو وحان كفر السنة هاي وزاردة الرماه قدها دولة فدرالك الصومالية دبشيسين تأي أقبتي ومد الصوماليات وآدي هذا كفر السنة هاي ما دام آنو نهاي داتكي كردغنا كوفر قلبات داتك دباتات بادن كوهب ستين أي كم ديهين ان دبهشيسين سوماليه لا سمي ادي ادان ugu faraxsanahay waxaan ugu baaqayaa dadka soomaaliyeed isdil ee dhibaato iyo qahr ee isdaac iyo kufsi waa ka soo daalnay waxaan rajaynaynaa in dubashiisintaasi loo hoggaansamo nin kasto meel kasto uu joogo in uu ka qayb qaato dubashiisintaas ayaan ugu baaqaynaa anaga awalba dhaqanka waxaan ahaynay hoosheena oo dhan dubashiisiin ayaa ahayd haddana waa taageereyna habeen imaala insha Allahu ta'ala waana ka shaqeyn doonaa du ilaahi ra. Ar-Rahmaan ar-Rahiim. Magacaygu waa Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Saalax, Ugaas Cali. Maanta waxaan aad uga soo oo ka qayb galnay furitaankii shirka dib u heshiisiinta qaranka marka waa dawladdi federaalka Soomaaliya oo shacabki Soomaaliyeed gogoshi u bilowday dib u heshiisiinta ahayd aad iyo aad waa gogol ballaaran waxaana diyaar loo yahay qof walba oo Soomaali ah ee wax tabanayo ummadda Soomaaliyeed intii colaaduhu jireen intii dowlad xumadu jirtay intaas oo dhan inay yimaadeen fikirkoodan la dhageystaa diyaar loo yahay shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhawaada shirka dib u heshiisiinta waxaan aaminsanahay in shirkan uu yahay tallaabadii hore loogu qaadi lahaa dowladnimada Soomaaliya waana meel gogol ummadda Soomaaliyeed u furan dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhawaada waxaan u rajaynaynaa asagoo xilli Ramadaan bilowday bartamihii bisha Ramadaan bilowday in shirku uu noqdo mid guula oo meel walba iyo tuulo walba iyo gogol walba Soomaaliyeedna gaaro wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed waxaan ka mid ahay ergada ka timid Puntland oo u timid shirka tusmada tubta nabadda Soomaaliya sidii loo tusmayn lahaa xal see loogu helaa Soomaaliya inay noqoto meel nabada oo dadkeedu heshiis yahay oo iyagu heshiis ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda u ilaashadaan shirkaasi maanta uu furmay rajo wanaagsan buu ku furmay dad badan oo u qalma oo aan isleeyahay waxbay maanta soo saari karaan oo tilmaan bay bixin karaan yaa la isugu keenay Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu miro dhal noqdo talada ka soo baxdaana talo Soomaali anfacda ay noqoto Soomaali oo dhan waxaan leeyahay meel kasto uu joogo qof kasto Soomaali naftiisa ha u diyaariyo inuu xal mushkiladda Soomaaliya sidii xal uga iman lahaa inuu isaga naftiisa ku waaniyo oo kii wax dilaya dilka joojiyo oo kii wax kharibaya kharibaada joojiyo oo kii mid xaqii qabay xaqiisa u celiyo oo qof walba uu soo dhaweeyo in dhibaatada Soomaaliya ay ka baxdo waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo maalmaha hadda soo socdaa inay maalmo wanaagsan noqdaan oo wax fiican soo baxaan waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ugu baaqo madaxda Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda iyagana waxaan leeyahay sidii qoladii hore ha noqonina in waqtigu idinka dhamaado villa Soomaaliya dhexdeeda waxaan rabaa inaad maalintii socotaan habeenkii socotaan lugaysaan gaadiid xataa haddaad weydaan meelaha qaarkood aad u lugaysaan xalka ilaa aad gaadhaan qof Soomaaliya cabashadiis shaqsi meel jooga inaad dhegaysataan weliba cadaalad aad u heshaan wax ka qabataan insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo nabada dalko dawladdu hagaagto iyo midnimada israac iyo camalka aynu maanta ku jirro oo rabadaanka iyo acmaash kaleba in Ilaahay ina ka aqbalo maslaxad khayr qabtana Soomaaliya Allah siiyo dawladdana dawlad muwaafaqa iyo israac iyo midnimada Ilaahay nooga dhigo maanta waxaa laga hadlay nin baa yiri warmooshinada talaha laga gaaro baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa dawladda afarta sano ay jirto xukuumaddaani inaysan mooshin ka keenin laakiin wixii sixitaan ay golaha dhexdiisa ku saxaan aad baa u mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waxa waaye aamin maxamed mursal waxaan ahay wasiiradii hore haweenka ahadna xildhibaanna ahayd haddana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka soomaaliyeed runtii aad iyo aad aan mataqaanaa maanta waan u faraxsannahay munaasabad loogu baahnaa ayay ahayd shirka dib u heshiisiinta ah because waxaan ku jirnaa bishii cibaadada ku jirnaa bishii raxmadda ku jirnaa bishii la iscafinaa ayaan ku jirnaa runtii ee wasaaradda arrimaha gudaha
برامج آدي أدلو بها يسوى سميسي وحي وحي نقصوا بكت من تغلى مناسبة دي رسمك أهيد بكوس بشهر رمضان كأه نارتو منطقانا إيشا واحران تهي شيء دامد واحد حريهين جرنا دوا ينو فرن تهي مركة آدي أدو أسو دوين هيا وحان جعلان لها حوغا يرفرين يرئنا ندره وأه هو يذي هو يذي صوماليه ذي يعني هاي وحن مرجوين أنك قبل ما تقارن إيش ويلش أوليبي إيه متقارن السودان إيميل بإيطاليا لأن يرى ذي لو قرأ أي مقفياش إهستان إن لو صدر الشركة دبوا شيء سنتة أم وحلا قبط عن ليها الصومالي وأسرع لي صومالي متقارن إيش ويقول ستي الشركة دبوا شيء سنتة وحنا قنا إلهي إذن كيسي ما دام ما أنتي ديل في عن حمر أي كسرعة هو كلا نورنا قريه لسفعلنا لسوا ذم سامح هايو وحن ليها متقارن الصومالي هريها هاي سورة الرعضة haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mataqaan aan ugu liba aan rabo mahad gaar inaan u celiyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maama Batulsha Ahmed Gabale oo runtii ah maama qarar ah oo runtii ah maama mataqaan u soo istaagtay gabdhaha Soomaaliyeed si ay mataqaan dib u shisita ugu qayb gal lahaayeen si mataqaan kontood u hel lahaayeen waad la socotaa aniga waxaan ka mid ahaa gabdhii laga soo doortay Imbegaati Batulsha Ahmed Gabale 12 gabdhood waa la dhaafsin waayay boqolkii maanta 125 ee maraysa caalamka mataqaana dad badan ayaa waxay ku qaateen bilado oo waxba aan ka jirin caalamku waxaan ka codsaynaa bilad sharafta oo haween la siinaa tan ugu qurxoon oo ugu weyn inay arrimaha gudaha ay siiyaan caalamkan uu siiyo billahi toofiq